habeen wanaagsan ku soo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arimaha Soomaaliya caalamka intiisa kala qaybtan caawa waxaan ku faahfaahin doonaa dawladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aankii ugu dambeeyay ee la xiriira in la soo afjaraal shabaab dhamaadka sanadkan gaar ahaan shabaabka wali ka dagaalamaya shabeelaha dhexe Galgaduud iyo Murug waxa kale oo la eegayna madaxweyne Xasan oo dib ugu noqday magaalada Dhuuse Maraab Abaabul iyo waliba qorshe dagaal oo halkaas ka soconaya ee dawladda Soomaaliya oo markan dib u hawlgelinaysa ciidamada ugu badnaa oo militaryga Soomaaliya kamid ah kuwaas oo qaarkood fasaxiye in nasiino ku maqan haasay shahaada lagu daabulayo furimaha dagaalka maxaa ka soconaya Dhuuse Maraab waa imisa tirada hadda haadirka ee ciidanka dawladda ee dagaalka qayb ka ah ciidamada macuusilada oo diwaan gelin iyo waliba sidoo kale lacag qoris loo bilaabay macluumaadkii ugu dambeeyay istaraatiijiyada dagaal ee dawladdu hadda dejisay iyo qorshaha la xiriira in bisha December guud ahaanba howlgalka koowaad la soo afjaray ayaan faahfaahin doonaa iyo waliba saahmintii military ee madaxweynuhu u tagay xudur iyo waliba magaalada Baydhabo iyo waxyaabaha lagu ogaaday saahmintaasi military waxa kala qaybtan ku faahfaahin doonaa dawladda Soomaaliya oo shaaciisay ama ku dhawaaqday in 200 oo kamid dagaalyahanada al-shabaab la dilay sidoo kalena dawladdu xog cusub ay soo bandhigtay goorta lagu dhawaaqay go'aanka ugu dambeeyay dinacfinta Soomaaliya ayaa la soo saaray macluumaadkan iyo kuba kale ayaa qaybahan ku faahfaahin doonaa soo dhawaada mar kale habeen wanaagsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay dib ugu noqday magaalada Dhuuse Maraab caasimadda Galmudug madaxweynaha sida muuqata waxa ka go'an inuu soo afjaro wajiga kuwaad dagaalka al-shabaab in la soo afjaro wajiga kuwaad dagaalka ayaa ka horeysay in ciidamadu ay galaan labada magaalo ee xuduntu soo afjarida howlgalkan waana Ceelbuur iyo Galhareere macluumaadka dheeraadkan helinaya xaqiijinaya in madaxweyne Xasan ku noqoshiisa Dhuuse Maraab ay salka ku hayso inuu rabo inuu soo gabagabeeyo howlgalkan daba dheeraaday ilaa xogtan kan ayaa xaqiijinaya in lagu ballamay 22 bisha December ka hor in la rabo in wajiga kuwaad ee howlgalka la soo afjaro gaar ahaan bisha November oo ay dawladdu qaali doonto weeraradii ugu cuslaa ee dagaalkii ugu weynaa tan iyo markii madaxweyne Xasan uu ka soo tagay Dhuuse Maraab wax duulana dawladdu maysan qaadin marka laga reebo al-shabaab oo weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ku soo qaadaysa furimaha dagaalka waxaan ugu dambeeyay deegaanka Baruujeed oo kooxda ay weerar ka geysatay ee deegaanka dhaca gobolkaas Murug oo ina dagaal ay ka dhaceen tan iyo madaxweynuhu markuu ka soo tagay Dhuuse Maraab lixdan cisho halkaas ku sugnaa oo Muqdisho yimid kadibna safarada dibadda aaday madaxweynaha wax dagaal ah ee duulan midna ma qaadin sababta keentay dagaalku ah kado tan iyo dhamaadkii bishii Agoost ilaa hadda dawladdu wax dagaal ama aysan qaadin sababta ugu weyn waxa lagu qaxaa koow dhibaatooyinka weyneed ee ka dhacay deegaanka Oos weyne kanoo dawladda Soomaaliya qasaare aan la mahadin ay kala kulantay weerarkaas oo xitaa saraakiil muhiim ah dawladdu ay ku lumisay wixii markaas ka dambeeyay ciidamada oo bilaabay in furimaha dagaalka iskaga soo baxaan moralka ciidamada ayaa hoos u dhacay laakiin madaxweynaha ra'iisul wasaaraha taliyaha military ayaa qaaday tallaabooyin oo muuqda inay hadda ay ku guuleysteen oo aad loo mahadiyay tallaabooyinkaas waxa qayb ka ah in madaxweynuhu Dhuuse Maraab ku sugnaa isla markii uu tagay maxaas kadibna aaday baal uu soo aaday halka ra'iisul wasaaruhu tagay aaday baal uuna ballan qaaday in ciqaab adag la marsiin doono saraakiisha sababtu ahayd in furimaha laga soo baxo iyo waliba in moralka ciidamada la hoos loo dhigo ama la niyajibiyo waxaana muuqatay ciidamada xilligaasi ka soo baxay Galcad Masagawa ilaa iyo inta laga soo gaaray shabeelaha dhex deegaanadii halkaas ku sugnaa dhan ciidamada ka soo baxay Ceelleer qayb ka ahaa in dawladdu xilligaas waxay siisay muddo bil ah oo fasax ah si ay nasiino iyo waqti u soo qaateen reerkooda hadda waxa muuqata ciidamadii waqtigaasi fasax la siiyay iyo ciidamadii kala baa furimaha ka soo baxay dhamaantoodba hadda in la isku geeyo furimaha iyo xiriiraha military ee dawladda xiriiraha military ee waqooyiga caasimadda ku yaalay shabeelaha dhexe ayaa hadda dawladdu isku geysay ciidamadii ugu badnaa ciidamadii ugu badnaa oo military ayaa hadda dawladda u diyaarsan waxaase intaas dheer madaxweynaha ayaa qaaday talaabo kale oo dalka Eritrea ayuu tagay halkaas uu soo daabulay ciidamadii dawladda ee toobarka waqtiga hore u dhamaaday ciidamadaas hadda lagu xoojin doono ciidamadii kale ee nasiinada iyo waqtiga fasaxa qaatay ee hadda lagu diyaariyay xiriiraha military waxaana muuqanaysa in kasta Eritrea wali ay jiraan ciidamo kale oo toobar u soconaya haddana dawladdu waxa diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ilaa madax banaan oo military ka tirsan ayaa Dabasha TV u sheegay in ku dhow 9,000 oo askar ay hadda dawladdu u diyaarsan tahay ciidamadaas ayaana ku kala sugan Muqdisho shabeelaha dhexe iyo waliba qayb ka mid ah Galgaduud oo hadda lagu diyaarinayo waxa barbar soconaya intaas oo dhan ay soo sheegay ciidamada deegaanka macuusleeda oo dawladdu qalabaysay lacagana loo qoray ciidamada waa la diwaan geliyay hadda waxay yihiin ciidamo diwaan gashan oo dawladdu ay si toos ah u qalabaynayso sidoo kale guna iyo dawladdu kulliin markii hore ciidamada deegaanka macuusleeda waxay kuwa isxilqaamay oo beela ay ahaayeen oo deegaankoodu difaacanayay laakiin hadda say kaga barbar dagaalamaan ciidamada moralkoodu aad ayaa loo dhisay
lacag ayaa loo qoray wana la diwaan galiyay tan oo ina fursad kale ah dawladdu hadda maxay haysataa in ku dhaw 10,000 oo ciidamo ay hadda dawladdu gacanta ku hayso oo diyaarsan oo isugu jira militaryga Soomaaliya oo gaarka ah oo qaybka guutooyinka danab gorgor iyo ciidamada eritrea lagu soo toobaray iyo ciidamada deegaanka madaxweynuhu wuxuu ugu naqday dhuso mareeb ila wareedo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinay madaxweynuhu mar kale uu rabo dhamaadka bishan ilaa bilowga November inuu hoggaamiyo istaraatiijiyada dagaalka ee la rabo dawladdu inay qaado qorshaha la dejiyay waxa qayb ka dhamaadka sanadkan inta la gaarin 22 November in wajiga koowaad la soo afjaro oo madaxweynuhu taga Ceelbuur iyo Galhareeri taasoo ka dhignaan doonta in guud ahaanba Al-Shabaabka ku noolaa mudug Gilgirud, Hiiraan, Shabeellaha dhexe dhamaantood la soo afjari doono waxaana loo gudbi doonaa wajiga labaad oo ka bilaabanaya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland isku soo dub dawladda Soomaaliya hadda ciidamada ugu badnaa ayay diyaarisay dhamaan ciidamada heegan ay ku jiraan waxa kaliya soconaya istaraatiijiyada dagaalka oo dhusmareeb lagu dajinayo madaxweyne Xasan ayaa shalay dhusmareeb ku noqday halkaasoo markale madaxweynuhu rabo inuu ka hago qorshaha dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab madaxweynaha lama yaqaan inta uu ku sugnaan doono dhusmareeb laakiin xogaha hordhacan ah ayaa xaqiijinaya madaxweynuhu joogi doono dhusmareeb ilaa inta laga soo gabagabeeyo wajiga koowaad ee dagaalka waxaana loo qabtay wajiga dagaalkii lagu soo gabagabeeyo ilaa bartamaha bisha December taano ka dhigan in hal bil iyo 12 maalin dagaalka lagu soo afjari doono ma awooda dawladdu in hal bil iyo 12 maalin dagaalka ku soo afjarto ha way awoodaa sababtu waxay tahay dawladdu hadda waxay diyaarisay ciidamada ugu badnaa ciidamada moral ahaan niyad ahaan hadda aad ii u sarreeyaan fasax ee dhaqaale ciidamada la siiyay waxay keenteen moralka ciidamadu in kuwa aad u sarreeya oo xitaa dawladdu waxay ka marmi kartaa isticmaalka ciidamada kale ee shisheeye markana aan eego warbixinta dawladdu ay soo saartay sanad ka dib dawladdu waxay ka hadashay natiijada iyo waliba sidoo kale guulaha la gaaray dawladda ayaa sheegtay in ku dhawaad 2,000 oo dagaalyahanada la dilay tan iyo dagaaladu markay bilaabdeen wasiirka warfaafinta ee dawladda Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo shir jiraad ku qabtay wariyasha Muqdisho iyo si guud kaga waramay howlgalka sanadka qaatay ee ka soconaya konfur Soomaaliya wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in howlgalka qasaare xoog leh ee jab lagu gaarsiiyay kooxda Al-Shabaab isla markaana kooxda laga qabsaday dhul ballaaran Daawud Aweys Jaamac ayaa xaqiijiyay in howlgalkan uu qaatay muddo sanad ah lagu dilay 1,700 oo ka mid ah dagaalyahanada 1,700 ka mid ah inayna horjoogayaal ama saraakiil sarsare iyo waliba xubno kale oo ku jiro Abdullahi Nadir waxa laga yaabaa xitaa in tirada hadda dhimashadan ay ku sheegnay 1,700 inay ka badan karto ayuu yiri wasiir Daawud Aweys wuxuu intaas raaciyay wuxuu ama intaa ku daray in cagta la mariyay ilaa 73 saldhig ay kooxdu lahayd oo la burburiyay hub iyo sanad military ciidamada ay qabteen dhinaca kale wasiirka warfaafinta ayaa faahfaahin ka bixiyay dulka lala wareegay ee dawladdu hadda gacanta soo galay Al-Shabaab laga qaabsaday ilaa 1,000 km ay ku qeexay wasiir Daawud Aweys ayaa sidoo kale sheegay in 420 deegaan ay ku jiraan magaalooyin waaweyn lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo koonfurta dhaca gobolka Hiiraan 520 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyinka Shabeellaha dhexe gobolka Hiiraan kaliya 520 deegaan ayaa lagala wareegay sidoo kale gobolka Shabeellaha dhexe waxaa lagala wareegay 120 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin waaweyn Gilgirud waxaa kooxda Al-Shabaab lagala wareegay 20 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin gobolka Mudug kooxda waxaa lagala wareegay 520 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin Shabeellaha hoose waxaa lagala wareegay 10 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin waaweyn oo magac leh Jubbaland waxaa lagala wareegay 20 deegaan oo ay ku jirto magaalooyin waaweyn dul badan oo ilaa 1,000 km ayaa sanadkan gudhiisa lagu ciirib jiray Al-Shabaab waxa intaas uu ku daray in 420 isugu jirta deegaanno iyo degmooyin laga saaray Shabaab waliisa waxa socda baxsiga kooxda uu yiri wasiirka waxa kale oo hoosta ka xariiqay in guulaha waaweyn ee laga gaaray dagaalka ka dhanka ah ee Shabaab oo qayb ka ah dhaqaalaha baraha bulshada oo kooxda loogu yitaan roonade aqoonada kooxda ee baraha bulshada ay lahayn ay dawladdu ay xirtay Soomaaliya haatan waxa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhana kooxda Shabaab kan oo u muuqato in ciidanka dawladdu ay guulo waaweyn ka gaareen sida uu yiri wasiir Daawud Aweys. Ugu dambeyn dawladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday goorta rasmiga ah ee diin caafinta Soomaaliya ama deenta lagu dhawaaqi doono. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo maanta ku soo laabtay Muqdisho safar uu ku maqnaa dalka dibadiisa ayaa war cusub soo saaray oo la xiriira barnaamijka diin caafinta iyo heerarka uu marayo Soomaaliya. Ugu horreyn wasiirka ayaa faahfaahin ka bixiyay safaradii dheeraadka ah ee uu tagay warbixin
ino dhameystirna asaga oo sheegay qorshaha dhinaca fiinta Soomaaliya ee IMF si weyn u bogaysa dawladdu horumarka dhanka dhaqaalaha iyo kobaca wuxuu sheegay Soomaaliya ay buuxisay dhammaanba shuruudaha loogu baahnaa dhinaca fiinta sidoo kale wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in haatan ay ku sugan yihiin oo kaliya in lagu dhawaaqo wasiirka ayaa shaaca ka qaaday kaliya inay sugeen in lagu dhawaaqo go'aanka asagoo sheegay in si buuxda go'aanka dhinaca fiinta Soomaaliya uu soo bixi doono dhammaadka sanadkan bisha December waana natiijada ugu weyn ee dawladdu ay rabto waxaan rabnaa inaan deynta laga cafiyo dhammaadka sanadkan bisha December ee soo socota bil iyo bar ayaa ka harsan ku dhawaaqista deynta Soomaaliya in la cafiyo iimaan ciiga ayuu yiri bixii oo hadalkiisa raaciyay dhammaanba shuruudihii dhinaca waan soo dhameynay kaliya waxaan sugeynaa go'aanka IMF iyo World Bank ee deynta Soomaaliya ugu cafin doonaan dhinaca kale wuxuu tilmaamay in arrintan ay ku timid dadaal ay dowladda Soomaaliya ay sameysay dakhliga gudaha oo 25% kordhay horumar weyn la sameeyay waxa kale oo intaas uu ku daray in maaraynta canshuuraha dalka yihiin kuwa ugu weyn ugu dambeyn wuxuu shaaca ka qaaday uguna baaqay Soomaaliya in hadda horumar weyn ay ku talaabsatay macluumaadkan ayaa qaybtan ku soo koobayna saaxiibyal nabadgelyo